warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar la doonayo lagu qaarajiyo madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka musharax madaxweyne Donald Trump. Waxaa xog dheeraad ah sidoo kale laga helay ninkii ka dambeeyay weerarkaas oo xogtiisa ay cadeynayso inuu ahaa taageero Donald Trump ka hor inta uusan isgidin. Waxaa la ogaaday inuu sidoo kale booqasho ku tagay waddanka Ukraine si uu la dagaalamo waddanka Ruushka. Adduunka arrintan qaab nuucee ayuu uga falceliyey madaxweyne hore Donald Trump isagoo dhoola cadeynaya waxa uu yiri hadda lama filaana. Waxaa idiin soo gudbin doonaa qaabka wax u dhaceen iyo xogo kaloo dheeraada oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada sirdoonka waddanka Mareykanka ee FBI-da ayaa baariya waxay ku sheegtay inuu ahaa isku day kale oo la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald G. Trump. Weeraran qasaare geysan ayaa lagu qaaday xilli uu ku sugnaa xaruntiisa golobka isagoo oo isku diyaarinaya isku soo bax ka mid ah ololihiisa doorashada ee magaalada Puntland. Saraakiisha waxay sheegeen in ciidamada sirdoonka ay rasaas ku fureen ninka la tuhmay, kaasoo ku hubaysanaa qori islamarkaana ku dhuumaalaysanaya keymaha agaarka halka uu Trump ku sugnaa. Ninka ayaana baxsaday ka hor inta aysan ciidamada gacanta ku soo dhigin, waxaana uu hadda ku jiraa xabsiga. Laakiin aan xog dheeraad ah idiga siiyo waxa ka dhacay xaruntii uu ku sugnaa madaxweynihii waddanka Mareykanka musharax madaxweyne Donald Trump markuu falkan dhacay. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka waxay xog hoose ku bixiyeen in si dhaqsi ay ugu tageen Donald Trump kadib markii qof goob jooga ah uu bixiyey xogta ninkan saqdeed xaya xalay. Ciidamada ayaa rasaas ku furay ninka, kaasoo markii dambe ku baxsaday gaari madow oo Nissan-a, laakiin saxaafaddu uma xaqiijin in ninka dhinaciisa uu rasaas riday. Donald Trump ayaa dib loogu celiyay gurigiisa. Sirdoonka FBI-da Mareykanka waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan dhacdada, iyadoo ninka dilka geysan lahaa ama qaarajinta maleegay uu kaliya 400 oo yaar u jirsaday Donald Trump. Qoriga uu ninkan dilka ku geysan lahaa wuxuu ahaa mid yar laakiin awood baaxad leh. Waxaa kale uu watay 2 boorso. Waxyaabaha la yaab kale ay sirdoonka soo bandhigeen waxaa ka mid ah in ninkan uuba diyaar u ahaa in dhacdada uu ku qaariji lahaa madaxweyne hore Donald Trump in uu doonayay inuu si muuqaal ah ama filan ah uu ka sameeyo oo waxa uu watay muuqaal baahiyaal kaamirooyina oo ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Trump waxa uu sheegay inuu fashilmay qorshe lagu qaariji lahaa. Wuxuu sidoo kale ku kaftamay in loo rajeeyay in xataa kulankiisii golofka uusan dhammaysan. Haddaba maxayna ku ognahay xogta ninkan doonayay inuu dilo Donald Trump musharaxa madaxweynaha waddanka Mareykanka ee doorashada sanadkan u taagan? Eedeysanaha ayaa warbaahinta Mareykanka waxay magaciisa ku sheegeen Ryan Wesley Roth oo 58 sano jira. Sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wakaaladda wararka ee AP, waxa uu in badan noloshiisa ku qaatay waqooyiga Carolina ka hor inta uusan u wareegin Hawaii sanadkii 2018. Sanadii 2023, Ruth waxaa wareystay wargeyska New York Times isaga oo markaas ka hadlay fariin uu ku taageerayay dadaalka Mareykanka uu ku garabsiinayay Ukraine. Intii lagu guda jiray wareysigan, wuxuu daaha ka qaaday inuu u safray Ukraine kadib duulaanka Ruushka uu dalka ku qaaday 2022 si uu u qoro askar dagaal, gaar ahaan kuwa calooshadu shaqaystayaal ah oo Taliban ka soo cararay kana tirsanaa militariga waddanka. Waxa uu sidoo kale xusay inuu booqasho ku tagay Washington DC si uu la kulmo siyaasiyiin si uu loo xoojiyo taageerada Ukraine la siinayo. Hadallada ay warbaahinta qoreysa waxaa ka mid ah in ninkan laga soo xigtay xilligii uu wareysiga uu bixinayay inuu yiri baasaboorka waddanka Pakistan ayaa la heli karaa si ay ugu dagaalamaan ciidamada calooshadu shaqaystayaal. Qoraal uu soo dhigay bishii Juun 2020 bogiisa Twitterka, Ruth wuxuu muujiyey inuu u codeeyay Trump 2016, laakiin tan iyo markaa uu ka niyad-jabsan yahay siyaasiga bilyaneerka. Qoraallo badan oo dhowaan soo baxay waxa uu sidoo kale taageero ugu muujiyey madaxweynaha xilligan Joe Biden iyo ku xigankiisa Kamala Harris oo hadda musharaxada. Laakiin mowqifkiisa siyaasadeed ayaa u muuqda kuwa cakirmay birihii lasoo dhaafay kadib isku daygii dilka ee Trump. Wakaaladda wararka AP waxay wareysay in ninkan uu ku booriyey Biden iyo Harris inay booqdaan kuwa ku dhaawacmay toogashadii Pennsylvania ee la doonayay 2 bil ka hor in lagu dilo madaxweyne Donald Trump. Ma jirto wax cadeyna oo muujinaya in Biden ama Harris midkood uu ka warqabay fariimaha ninkan.
sida laga soo xigtay warbixinta CNN ka wiil uu dhalay ninkan ayaa abihiis ku tilmaamay mid aanan rabshadaha jecleyn oo howlkara adduunka ayaa si weyn u cabaaray dilka loo geysan lahaa Trump aqalka ruushka looga taliyo waxa uu sheegay in qorsho walba loo maleeyay si loo dilo Donald Trump Kamala Harris madaxweyne ku xigeenka Mareykanka haddana ah gabadha ninka la yiraahdo Donald Trump kula tartami doonta jagada madaxweynenimada ee doorashadan waxay sheegtay in falkan uu yahay mid argagixiso madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale cambaareeyay laakiin Trump waa markii labaad muddo laba bilood ku siman fal qaarajina loo maleeyo waxaana dadka siyaasadda dalasay leeyihiin mar walba oo weerarada noocaan oo kale lagu soo qaado Trump waxay saaidi kartaa rajada uu ka qabo in doorashada uu ku soo baxo sanadkan